waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay gudahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood way dhibaatadaasi saameysay 200 kun oo qoys labadii bishii 3aad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Laascaanood waxaan kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii 2aad 2023 dagaalkaas oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka dagaalkaas oo socday muddo 24 casho ah baan doonaynaa inaan warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii qasaare ka dhashay haddii aan u soo noqdo qasaaraha uu sababay dagaalkaasi waxa weeye horta marka hore waxaan cadeynayaa oo aan mar labaad aan ku celinaynaa anaga golaha deegaanka degmada Laascaanood intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo qasaaraha uu geystay waxaan cadeynayaa dagaalkaas cidda u dhaxeeyo waanu cadeynayaa mar labaad waanu cadeynaynaa beesha caalamka ummada Soomaaliyeed midowga Afrika jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa iyo cid kasta oo bini aadan waxaan doonaynaa inaan u cadeyno dagaalkaas cidda u dhaxeeyo si aad inaan ugu cadeyno mar labaad anagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharci ah sharciyadna lagu doortay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka cid kale u dhaxeeya oo dagaalka la kulma jirto waxaa ayaamahan ugu dambeeyay aad iyo aad iyo aad lagu soo celceliyay oo maamulka Soomaaliland ugu soo celceliyeen oo wasiirada ugu soo celceliyeen oo ciidamada ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn waxaanu beeninaynaa in dagaalka dawladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyaa oo kaliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland cid kasta arintaas aanu cadeynayna arintu waxa aad iyo aad iyo aad maamulka Soomaaliland ugu dagaalamaya ugu cilcelinaya oo caalamku u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay nin oday oo reer Burcaaba waxaa la yiri Xaaji Hebel dambi male haddaan booyada gaariga haanta ka weyn u saaray aan dambi ugu soo dhuuman Puntland haddaanay Soomaaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee garow lagu daweynayo shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee garowna lagu daweynayo ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini aadanimo ee dhaawacyadii lagu daweynayo garowe haddana inta aanay ku haysan anagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin meel ay kaga jirtay ma ogin meel ay ugu timi ma ogin dawladda Puntland dagaalka kuma jirto dawladda Puntland dagaalka kuma jirto cid walba saasan u cadeynaynaa argagixisna kuma jirto taa intaas kaga baxaya haddaan u soo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay number 1 waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood way dhibaatadaasi saameysay 200 kun oo qoys waxaa burburay 715 guri waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa la jaray biyihii waxaa la weeraray oo ay ciidamadu xoog ku galeen xaruntii Lyre
واي مطور هذي يأجب كل واحد كان رصاص لدعين شغاله هذين قبقين قبتين قيبنا إيمش كل عين كدي لين شغاله كم إذا قسلا قبتي قبتاس وحاسكو يا اللي قبت اللي راح دو شركة دا سول باور يو شركة دا سوم غاز ويدنا بحسا غاز تان عنتدا مش اينيكا كودي لين وشركة دا سوم غاز شركة دا لايركا يدا شغالي هنا واقا قبصدين ويدنكا اركا يغو مبلغة دوبايا وصحافة دا اي كوچيران مطورة دي اي اقب كينا دمان رساس بلاد عين وحال لايركو كما غنا مقادة لاسعانود سيدي دي افرت ساعدود وحادي باتلا قارسي اولا بمقري دمان حرمه دولته وحال بمقري عشبتال كيوينا وآدار كيسين يدو سي توس اللو بمقري اللو دقيي حرونتي كيد كرديك يو حرونتي لير كسين يسي عشبتال iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergency waxay ciidamadu bilila qaysteen oo gurteen dhamaan agabkii guriyihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaalay oo iyadana aad daawaneysan iyadoo ciidamadu ay mobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan cadaymo ku filan aanu hayno oo guri walba saaka aynu tagi karno saxaafadu ay tagi karto waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee wadada maraya oo aad ka warhaysaan bas dhan oo wadada marayay in shacabkii saarna rasaas ku fureen nin sheekhina uu ku dhintay kuwo kalena ay ku dhaawacmeen waxay maxaabiis ahaan u qaateen dadkii beeralayda ahaa ee kaaga dhowaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo maxaysatadii kaaga dhaweyd magaalada oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal mana ahay waa dadka noocaas ciidamada maamulka Soomaaliland waxay geysteen dhibaatada intaa leeg magaalada waxaa ka socda 24 ka casho xasuuq bil aadanimo waxaa ka socda cadawtinimo waxaa ka socda ciribtir waxaa ka socda waxaanan shaahid iyo sheeko aynan horo maqal waxaa soo dhan waxa mas'uuliyadeeda iska leh ciidamada Soomaaliland iyo cid ay ka amar qaadanayaan ee xukunta dhibaatada intaa laga ka dhacday magaalada Laascaanood baanu anagu ah golaha deegaanka ee sharciga ah ee degmada Laascaanood aanu u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso waxaan kaloo soo jeedinayaa waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex inaysan arintan daawada ka noqon ma jiro wax maanta system la yiraahdo system baa ku dagaalamaya Laascaanood oo la yiraahdo dawlad baan u daba fadhina ma jirto hadii system jiro de anaga hadlayna oo cadeynayna sida wax u jiraan oo shacabku hanna doorteen laakiin si magaca Soomaaliland markii hore lagu soo doorto isimada dhaqanka ee beelaha gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex waxaan leeyahay dadka deegaankan idinkaga filnaan mayso arrintu dawladda ay u taala nidaamkii dawladnimo meesha uu ka baxay cid hawshan wada ama ku raaca ama ka qabta isimadana intaas aan leeyahay iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaa jecel inta hadaan kaga gudbo dhibaatada dhacday haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood haddaanu nahay niman odayaal ah hadii aanu
nadhibayso dhibaatada anaga nagu dhacaysa iyo in qof bini aadan ah oo islaam uu sablaan u dhintaba waxaan soo jeedinaynaa talo aan u aragno in lagu gaarayo xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Lascano. Kow, waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada Soomaaliland laga saaro guud ahaan degmada Lascano. Tala soo jeedinteeda koowaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliland guud ahaan laga saaro degmada Lascano lana geeyo degmada Caynaba si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac isla qaateen. Labo, in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada dadkii barakacayna ay soo noqdaan. Saddex, in gargaar bini'aadanimo la soo gaarsiiyo dadkii dhibaatadaasi saameysay oo ku sugan guud ahaan degmada Lascano iyo degmada Xudun, Taleex iyo Buuhoodle, kuwii gobollada kale u barakacay sida gobollada Puntland u barakacay na wixii lala qaban karo lala qabto. Taladaas aanu iyadana soo jeedinaynaa, waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeega jaraa'id maanta warbixinta guud dhibaatadii ka dhacday degmada Lascano. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada inta inagaga afjaro. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindiya daabkeed cid baa haysa. Cidda mindiya daabkeed haysa waa ciidamada Soomaaliland iyo mas-uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixe. Haddii uu qaato maanta tallaabadaas ciidamadana ka saaro deegaanadan, xabaddu saasay isku taagaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.